iyadoo si weyn dhagta loogu taagayo liiska golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa warbaahinta xogaha waxa ay ogaatay lix wasiir iyo taliyaha ciidanka oo ku jira liiska golaha wasiirada cusub iyadoo xubno tiro badanina ay iska dhex waayeen kuwaasi oo ahaa mujaahidiin waaweyn oo xisbiga wadani halgan badan la soo galay hadaba deegaamadii ayay ka soo jeedaan lixda wasiir ee cusub ee ka mid noqon doona liiska golaha xukuumadda cusub maxaynu si ka ogaan karnaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee uu wado madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro warbixintaynan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay waahinta xuquuqaal oo baaris iyo dabagal ku haysay golaha wasiirada ee cusub ee la soo magacaabi doono ayaa idiin soo gudbisay xubno ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo si weyn ay shacabka reer Soomaaliland ugu dhigtaagayaan ilaa wareedii hoose ayaa sheegaya xukuumaddan inay noqon doonto mid mug weyn oo ay iska wada dhex arki doonaan dhammaan saamilayda siyaasadda ee Soomaaliland inkastoo ay jiraan shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iska dhex waayi doona oo aan dadka la wada gaarsiin karin xilalka ay xukuumaddani magacaabayso hase yeeshee xubnaha ay soo wado ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay noqon doonaan kuwa karti leh oo si weyn looga soo shaqeeyay arrimaha ay kaga duwanaan doonaan xubnihii xukuumaddii hore ku mitilayay golaha wasiirada iyo xilalka kala duwan ayaa ila wareediyada iyo xeeldheerayaasha siyaasadda sheegayaan inay yihiin xubnaha kani xubno deegaamadooda saameyn badan ku leh oo lagu soo xulay aqoontooda iyo kartidooda warar kale ayaa sheegaya in aanay noqon doonin taageerayaashii xisbiga wadani oo keliya hase yeeshee shacabka reer Soomaaliland si cadaalad ah ugu qaybin doono madaxweynuhu golihiisa wasiirada cusub iyo xukuumadda la wareegi doonta hawsha shaqo ee ay xukuumaddii hore haysay haddaba waxaa jira deegaamo aan weligood wasiir noqon intii ay Soomaaliland jirtay 33 sanadood waxana deegaamadaasi ay qaadan jireen wasiir ku xigeen ila wareediyo hoose ay warbaahinta xogaha helayso ayaa sheegaya inay haatan wasiir ka heli doonaan xukuumadda uu soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxana ugu horeeya wasiirka warfaafinta oo loo magacaabi doono Maxamed Cali Weji oo ka soo jeeda beelaha Gabooye waxana uu ku mutaystay jagadan in loo magacaabo ballanqaad uu sameeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro deegaankan iyo isaga oo ah Maxamed Cali Weji shaqsi waayo arag ah oo wasaaradda warfaafinta waqti badan ka soo shaqeynayay aan intaasina mansab ama jago sare ka gaarin lambar laba wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa loo magacaabi doonaa Yuusuf Tadase oo isaguna in badan xisbigaasi ka soo mid ahaa una qaabilsanaa dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa uu ahaa ciyaartoy hore oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex sidoo oo kale xisbiga wadani ayuu u ahaa xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiirka madaxtooyada ayaa loo magacaabi doonaa xoghayaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee wadani Khadar Xuseen iyadoo uu halgan badan xisbiga la soo galay haatana yahay xubnaha howlwadeennada qori horaadka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa waxa ka soo baxaya liis iskhilaafaya kaasi oo ay warar kala duwan sheegayaan shakhsiyaad kala duwan oo siyaasiyiin ah hase yeeshee xogaha ugu dambeysa ee ay warbaahinta xogaha helayso ayaa sheegaya inuu noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Jaamac Galaal oo ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani halgan badanna la soo galay xisbigaasi waxa uu xilal wasiirro iyo safiir ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waana siyaasi weyn oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee wadani sidoo oo kalena arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayuu wax badan ka fahmaya Axmed Yaasiin Sheikh Cali Ayaanle oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxana loo magacaabi doonaa wasaaradda gaadiidka iyadoo uu ka soo galay amase uga soo tuubaraacay dhinaca Ruushiya sadeedkii ka ah oo haatanna xisbi noqday sidoo oo kalena waxa uu olole weyn ka soo galay gobolka Awdal oo uu guulo weyn uga soo hooyay isbaaxaysiga ku mid isnaa mucaaradka haatanna muxaafidkiisu bedelay Maxamed Sidiiq Dhame ayaa ka mid noqonaya golaha wasiirada oo loo magacaabi doono wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Sidiiq ayaa ah xisbiyahan
مرر بدن شهادة لجو بدون سي سيدا و تبن تابين اي اي حلقن كا وصوك علي كاسيه او هاتن متايستي ينو كم من نقضوها قولها وسيرة ذا اي حكومة عصب سيدا او كلام ما رأيها وكالة بيها اي كم من نقضوها دونا ليسكا لمقعابا اي حكومة عصب وحان الله مقعابي دونا إبراهيم سياد كاسيه او هوري اسو احانجري مرايها بيها وكالة حركيسة تليا ياشا عيدا مدى ايا ايقونا كم من نغان دونا ليسك عصوب عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وها تنقعانتا قوهايو ايضا والله فيلا ايو مالمها فوضا ينقصو هايه ينصوا بحي دونا تليا عيدا كم من التاريخ سومالي لان ايا ليسكي ودن بيي وحا الله مقعابي دونا احمد هريها الرييي وها تنا تليا عيدا كبدا جمهورية سومالي لان waxa iska soo daba dhacaya liiska iska waayay iyo liiska kamid noqonaya golaha wasiirada iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro warbaahinta xuquuqal oo si gaar ah isha ugu haysa sida oo kale la socota dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa idin soo gudbin doonta xubnaha iska waayay doona ee aan ka soo dhex muuqanayn haba yaraatee xukuumadan iyo xubnaha liiska hore kaga jiray warbixinaheena dambe ayaynu ku falqaynaynaa.